لامح أمانكي مقالات البلد وين حرونتو قبل كيران إي هيرشبيل أيا كهرتكي قرح لالا دوني إن لغوير مقاحيد غلوبل أو لاشيغين حلقاسي إي كسوكناين مسؤولين كترسن دولد قوليد كيرشبيل عيدا مدى أمانكا أيا شيغي إن إي كوره لنين ستة بورصد وإي كجران وحيا باقرها ماركي إسكو ديين إن إي استاجيان أو بورصد أو توري isagana oo goobta uu ka baxsaday halkaasna ay ku qaraxday boorsadii ay ku jireen waxyaabaha qaraha taliyaha saldhiga galbeedka magaalada baladweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay ugu wareheen ninkan iyo qasaaraha ka dhashay qaraha niyo maashi waxa ka dhacay waa wax xun ay ahaayeen laakiin waa wax ilaahay umada Soomaaliyeed ilaahay ka badbaadi ahaayeen anagoo joogna maashi joogno information waxaan la sheegay qof jaakad oo boorso hambaag ay garabka u saaran tahay oo dadka ay u saaran yihiin dhaga efor ugu jiraayaan ku hadlaya meesha waa jam sida la damacsanayna macnaha maxaa weeyaan magaxida global ama babuundada sida macnaha dhibaato ay ugu geystaan qolada qabaarista ah nabadidka sida dirtay intii markii loo sheegay ciidan baa loo diray ciidanka loo diray ayaa arkay markuu ciidanka arkay orday xabada lagu riday xabad meel lagu riday markaan oo ciidanka ay bursanayaan xawtuuri boorsadii oo sidii ayn ugu jireen waxyaabaha qarxay ugu jireen markuu xagga maro ciidankii aagayna ay ciidankii istaageen oo bamki asiga qarxiyay qarxay asiga ay asa qarxiyay kamid u taabtay cid ilaahay wax ku yaal ma lahayn ilaahay ma hadas ilaahay iskale waana laga badbaaday ummada Soomaalida oo dhibka la rabin dhibki way ka badbaaday laga qabo wahay laga tiisan ilaahay ummada ka qabtay marka maashi guriyo ku burburay dhowr dhiyan soo aragnay dad ku kuno ala maashi si u badbaaday dadkii ilaahay ka badbaadiyay inta badanna meesha dhulka dhul oo biibaxad meesha uu ku caareen maxay dhulka dhulka biibaxad ay soo galeen ahayn oo dadkii ka barakacayeen markii hore sida looga badbaadin inta badan guryahaas dumay ma ahan inta kale qasaaradana baday oo dhimashada ama dhaawacana waa yar tahay malaha ma jirto dhimashada ma jirto dhaawacana ma dhaawacana magaalada baladweyne ayaa xilligan inta badan waxaa ka maqan dadkii degnaa maadaama ay biyo barkaciyeen balse ay ku jiraan shakhsiyaad qaarkood oo magaalada ku haray waxaan maalmihii ugu dambeeyay degan amniga magaalada Abdiqani Kuwaliti warbaahinta City baladweyne waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya